halkani waa seelada xoolaha magaalada Boormo waa goob mashquul badan saxmadeeduna ay tahay misreeyso marka la barbar dhigo seelada badan oo ku yaala gudaha dalka waana seelada ugu weyn gudaha deegaanada gobolka Awdal boqolaal kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boormo ayaa xilliyadan oo kale u soo jarmada halkan si ay ugu kala iibsadaan xoolaha noocyadooda kala duwan kuwaas oo qaarkood soo iib keenaan halka qaarna ay dib u sii iibiyaan siiba xilligan oo lagu gudo jiro xilligii ciidda carafa dhaqdhaqaaqa guud ee kala iibsiga xoolaha nool seeladan si la mid ah seeladaha kale ku yaala gudaha dalka isbeddel xoogan ayaa ku iman jiray xilligan oo kale balse xoolihii xilliyadan oo kale loo daabuli jiray dalka Sacuudi Carabiya sanadkan ma aysan jirin saameynta ka dhalatay xanuunka coronavirus awgeed telefishinka caalamiga Aerial TV ayaa subaxnimadii hore saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha kala duwanaa ee ku sugnaa seelada xoolaha magaalada Boorama halkan aan joognaa waa sariimadii xooluhu maanta waxay u dhaxeeyaan 5000 ilaa 1000 bad intaas ay qiimaha ugu yahay ay ka waran kala iibsiga saaka xoolaha kala iibsiga wallahi aad buu fiican yahay xooluhu way iska jaban yihiin dadku way iibsanayaan ha sanadka hore maxay kaga duwantaa filada madama in badan soo joogtay sanadka waxay kaga duwantahay sanadkii hore xajka xoolaha loo qaadanayo way dhoofayeen sanadkan markaa midiba loo iibsanaya mididii dadka magaalada bay iibsanayaan dadka magaalada iibsanayaan laakiin xooluhu su'aad ma badna marka la eego sanadka hore bay sanadkan marka loo eego xooluhu aad bay u badan yihiin sanadkii hore way dhoofi jireen oo meelo kale loo qaadi jiray halkan saaka waxaan u nimidnay inaan xoolo ciidad ka iibsano doorkan maanta markaa ninka kulan seelada dhex marmarnay wali arigi wali maanaan iibsan laakiin qiyaasan markaan saaka dhex marmarnay seelada waxaad moodaa sidii hore inuu ka jaban yahay maanta arigu arigu sidii ahaan jiray awal ciidii hore carafo ciidan uu ka jaban yahay islaahi maanta maad xoolo badan saaka ma iibsatay mar haddii halkan timid imiga wali waan ku dhex jirnaa oo adu arigan eegina bal barigan baabaayacna wali ku dhex jirnaa markaa wuxuu ila tahay inuu sidii seeladii ciidii hore aad uga jaban yahay aad uga jaban yahay markaa neefka ugu sareeya saaka waxaan ku arkay neefka ugu sareeya wali badnay 7000 meelahaas baan ku arkay 5000 waan waaweyn oo dad cidba cuni kareen 5000 baan ku arkay meelahaas 5000 baa la siisan jiray awal imiga wana yar yar imiga 2500 la siinayo ilaa 4000 baa la siinayo 2500 baa maanta la siinayo 3000 baa ugu badan kuwa 4000 ku sanadkii hore kala siinayo cid kasto awoodi karta dadku magaalada sanadkan iyo horta dhukeena waxa u qeyn oo jeebka dadkeena iyo lacagta dhukeena yani cid kasto waxba ayaa dhaqaalaha inaga biladkeena xoolo dhaqaalaha xoolii biladkeena dhaqaale waa lama iibsan muddaba lama iibsan moogtay marka dadku dadka xashka gagada xoolaha iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin de maanta wax inoo shaqo inaga socoreysa xoolo maanta inaga dhoofaya ma jiraan haddana magaalada wixii karankeeda ma waxba lama hayreyso haye waxa magaalada wixii karankeeda waxba lama hayreyso marka dadka si fiican wax looga iibsanaya laakiin intii waxa naga dhiman de xashka xashka tabaya laakiin dadka bulshadu way iibsanayaan maanta uu iibsanaya inta xashka la tabaya dadka khayrkan dhaarkan Allah inuu waafajiyo Allah inay naga aqbalo dadkaas xoolaha soo iib keenaa tahay mise dadka iibsanaya aanu dadka xoolaha soo iib keenana de waxa aan jaceyn ma aanan gaarin sida aan jaceyn noo ma ina gaarin haddana Ilaahay nimcadu waa nala iibsay waxna way noo joogaan dadkuna waa nala qabaan ummaduna way nala qabtaa marka waxa dhibtaan inoo keenayka waxa corona inoo keenay kun waxa weeyaan kala iibsiga xoolaha horta sanadkan iyo sanadkii hore faraaqo weyn baa u dhaxeeyay sanadkii hore de waxa jirtay xoolaha waa la dhoofin jiray dhoof maanta ma jiro laakiin se maanta dhoof ma jiro nimbada uu ganacsanayay waxay wixii soo gooyaan ugu iibsanaya hada xoolaha halkan ka soo iib keentay hooyo waxaan ka soo iib keenay ilaa la facisay ilaa iyo sheedheer iyo ilaa gubyar xagan Itoobiya ka timid mudinta lagabad jidka ku soo jirtay markaad xoolahan halkan aad keenaysay ilaa waxaan ku soo jiray shan cishade kaliibsiga xoolo saaqma aad buu hooseeyaa aad buu hooseeyaa ha Rashid Maxamed Saciid halkan waxaad u timid saaqan aadi keenaa inuu imday waxa weyn aadi saaqa aad buu jaban yahay qiimo si fiican yahay maasha Allah halii san leeyahay oo khayrka laga faa'iideeyo marka xoolaha sidee loo kaleebsanaa bal naga warbixi si fiican aad maad u fiican yahay ma hooseeya adigu wallahi aad buu hooseeya adigu aad buu jabeeyaa saaka aad buu jabeeyaa aad buu jabeeyaa hilibku cunad leedahay saaka hilibku cunad leeyah wa Imran Hussein Aadan wararka telefishinka caalamiga Aerial TV Boorama